magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa la filayaa in mar kale ay halkaasi ka dhacdo doorasho kuraasta ka harsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo dooranayo deegaanada maamulkaas. 24 musharax ayaa ku tartamaya 5 kursi oo ka harsan kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana doorashada ay saacadaha soo socda ka bilaaban doontaa xarunta xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Kursiga ugu adag ee doorashada maanta ka dhacaysa Jowhar ayaa waxaa ku loolami doona 3 musharax oo kala Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle, safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Tarsan, iyo Raage Xasan Cismaan Xuuti. Musharaxiinta doorashada ku tartamaysa ayaa saacadihii la soo dhaafay kulamo siyaasadeed la yeeshay xildhibaanada Hirshabeelle, waxaana caasimada maamulka ka socda olole doorasho oo xoog leh. Doorashadii xalay ka dhacday Jowhar ayaa waxaa kursiga koowaad ee aqalka sare ee Hirshabeelle ku guuleystay Muuse Suudi Yalaxow, halka kan labaadna loo doortay Nuur Maxamed Canjeex, iyo midka saddexaad oo ay ku guuleysatay Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama oo cod gacantaag ah loogu doortay. Ammaanka guud ee caasimada maamulka ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sugidda amniga iska kaashanaya ciidamada Hirshabeelle iyo kuwa booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ee Haramcad, iyagoona xira inta badan wadooyinka gala xarunta baarlamaanka. Maalgelinta Bangiga Islaam. Bangiga Islaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shariicada Islaamka. Waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah. Alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bille ah.